التخصص وحيتها جرسيا قلت كبوتلان وإيش كليا قلت كبوتلان نقرأ إنت قدرت تسوق ضبط ما تسوق ولا حي ما يدير ضبط الحيسة طاولة يرسيا دون الجدال يهم بقى ما الله فصح عن دون الجيس كل حسوب إيش الشعب قادم في القدر جو هذا خاص إنت بلا تسوق ولا الرحمن الرحيم ويعي ورحمن الإنسان ومالك مكو عزيز الحال معروفة كالية سفيدة كالية فيفي وصاصة ها حد من شخصيطة والله قلت لي بعد بسر إسا ما شاء الله عشان أوكي كان هدم التحي مالها لوسو كبيستو مالها فسحة سيد مالها جمعها ولي بحد يحكو بيغان تحي مالها امتحان كتيرم كها ماضي أما سمستر كتوار إنما وأوكي كان لوكي هير بوساسو كتو ما شاغي هذا هو فرحسيني فيه فحد وها وطوقي بيغان والدين يا عروف يا نوى يا رب ugu dambeyntii waxaan kulan la yeelanay si aan ballan waxa uu ogaanay xaruntan cusub maamulaha xarunta Mandeer ee goobtan aan ku suganahay wuxuuna warbixin kooban naga siiyay in sida qaabka loo aasaasay iyo gudahaan in sida ay ku timi meesha tan in bilicdeedu ay aad ka wanaagsan tahay National Level ee ugu qaraha weyn Soomaaliya. Xaruntan
ujeedada laga leeyahay waxa weeye kadib markii la sameeyey daraasad ballaaran oo eegaysa meelo badan waxaa la ogaaday in dadka dhalinyarada aysan haysan meelo ay inta badan ku madadaashaan ku kulmaan waktiga ku wada qaataan adeegyada dhammaystiran ama adeegyo isbuuxinayana ay ka heli karaan taas waxay dhalisay dhalinyaro badan oo waqti firaaq ah oo badan haystay oo aan haysan waxay qabtaan inay imaadeen xarumaha sportiska isdhexgaleen ay sameeyeen kulan bulsho markii la ogaaday caqabadahaas badan oo haysta bulshada ayaa xaruntan la dirsay runtii wax badan baynaa ka qabatay baahiya dadka dhalinyarada hadday noqon lahayd dhinaca shaqo abuurka xaruntan waxaa ka shaqeysa 50 qof oo dhalinyaro ah baa ka shaqeysa shaqaalaha guud ee ka shaqeeya oo gaaray 4-6 oo xarun runtii la dhihi karo waxay qayb weyn ka qaadatay shaqo abuurista dadka dhalinyarada ah maadcelina dhalinyarada TV Aerial TV insha allah inaan cooperation fiican yeelanana rajeynaya dulaha dawadayaal goobtan aan ku suganahay waa xarunta cusub ee maandeeq waa xarun cusub isla markaasna laga hirgeliyey magaalada Tamboosaas ee xarunta ganacsiga goboleedka Buurta sida aad dhegaysanayseen dhalintan shacabka ku nool magaalada Boosaas oo xilliyada fasaxa waxay isugu yimaadaan meesha Tamboosaas iyagoo ah ciyaalka iyo gabi ahaanba qaraabada keeniya si ay ula wadaagaan farxadooda Qulaan Cabdirashiid Qulaan Xasaasi Aerial TV xarunta ganacsiga gobolka Bari magaalada Boosaaso